nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi israa'iil waa yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa la yidhi xaggee lagu dagaalamaya nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga urdun in lagu dagaalami doono weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bari iyo galbeed in la kala fadhiyi doono qolana bariga inay joogi doonto qolana ay galbeed fadhiyi doonto inta halkaa isku dishaan baa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa marka la jebiyaabay weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid weliba ka warrami doontaa geed mooyaane geedka shajaratu gharqadka la yidhahda mooyaane inta kale oo dhamma ay sheegi doonaan idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono marka labaad ee la baabi'inayo reer banu israa'iil in ilaahay isu soo ururin doono ji'naa bikum lafiifa baa ilaahay leeyay marka hore waxa la yidhi waqaacnaahum umama kooxa alla ka dhigay israa'iil meel kasta way joogaan dunida alla ku kala daray umam bay noqdeen laakiinuu ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanayo maxaa la yidhi ji'naa bikum lafiifa waana ilaahay ballanqaaday wayn cudtu mucudna horaa loo yidhi nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan baqe kama qabno israa'iilna inay jabi doonto iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta waayo raashaa jabay oo ka xoog badnaa cidi taariikhda bini aadamka may sii odorosin raashiya toban sano ku baabi'i doontaa laakiin waxaan leenahay waxaan oo dhammi waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo dee waxaynu ihi taariikhdunbaa la daraasaya taariikhda waxaa dib ugu noqotaana ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi ina fircawna calaa fi lardi wajcala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifata minhum yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum ilaahay fircoon buu ka warramo waxaa la yidhi dunidu ku qooqo wuu kibri kibirka fircoon markii alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa dadka wuxuu ka dhigay shiica baa la yidhi kooxo muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen laakiin waxay kala noqdeen soomaali iyo somalilaand iyo maxay yeman iyo sacuudi iyo masaari iyo turki iyo afghanistan iyo bakistan baa laga dhigay kooxaa laga dhigay waa falsafadii fircoon divide and rule ingiriiska ma iman waa ancient philosophers-kii waxay rumaysnaayeen waa wuxuu rumaysnaa fircooni dadka xukumayay waa divide and rule nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso waayo shacabku hadduu iswada jiro dee ma dulmiyi kartid wuu ku tuuraya haddaad aragta dictator meel fadhiya haddana dulmi wada wuxuunbuu suurtageliyey dadkan unbaan isku xidhnayn hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo walidaalik baa ilahay wuxuu ku tilmaamaya fircoon jacala ah ummaddiiba wuxuu ka dhigay maxay shiic kooxo kooxa markii laga dhigay muxuu sameeyey yastadcifu taa'ifatan minhum baa la yidhi koox buu la baxay markaa maalinba reer baa la tubaadee ilaa dad wada tunta adna waa lagu tumayaa yastadcifu taa'ifatan minhum baa ilaahay yidhi koox ka mida buu gumaystay laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa ilaahay yidhi xad uu maxay sameeyey yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum bay u gaadhay waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo dumarkana in la daayo ay shaqaalo noqdaan waa reer banu israa'iil ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala innahu kaana min almufsidiin fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa ilaahay yidhi laakiin haddana aayaadka ku xiga ilaahay wuxuu leeyahay wa nuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wa najcalahum a'imma wa najcaluhum alwaarithiin wa numakkina lahum fi lardi wa nuriya fircawna wa haamaana wa junuudahuma maa kaanuu yaxdaruun ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa ilaahay yidhi kuwii la gumaystay cala aladiina istudcifuu fi lardi kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa ilaahay ilaahay subxaana wa tacaala aan ku galladaysto maxaa ilaahay ku galladaystay ilaahay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'imma kuwa wa xukuma ee a'imada ah hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa ilaahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa ilaahay yidhi wanajcaluhum alwaarithiin kuwa dhulka dhaxlay iyagu waxaan rabay baa ilaahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulka la makansiinayaa baa ilaahay yidhi iyagaa saytaraynaya fircoonkan iyo kooxdana waa la jabinaya waxaa kaloo ilaahay aayaadka ku sii leeyay wa nuriya fircawna wa haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun waxaan kaloo doonayay baa ilaahay yidhi inaan tusiyo fircoon iyo haamaan iyo ciidamadoodaba markii la dullaynayay markii hore ee kibirka iyagunbaa alla sheegay laakiin markii la jabinayay maa ciidanka alla sheegay
لبدو دي عيدا كودا بابا إلهي سبحانه وتعالى يسكوها اللينا يا كوحدانا وحان ربائنا ان تصيو وحي يقو كفي تجناي يقو ماشي يالله إذا كقادم بكفي تجناي كان إلهي وحلي وحان دونا ينا تصيو إذا وحان لنا دعضة تاريخي دو هرا قرآن قوصو إلهي بانا تلماما وانا دعضة إنا غانا انت يدرنا لينا إلهي بابا ينا تصي وحاو سيو قردين عيدا ليدا در رد آميقا والله إذا أول جيب الدقال كم أجبين راشيا أول جيب الدقال كم أجبين بالليل أفغانستان كهرودي رد أمي مال وقلا وقصر نقضي ما جرته لكن إلهي بوحينا تسين من قريه 1940 دي الدقال كلو قلا يحبت كليالا لو جبي إلهي أفقر بلاد الله مال أدد قاتي سري جوغان ويا إيمانك قرم النقضة مغضة هدي انت راشيا مريكان الله يسقدره مدل جبيل الله وحبا دران الله إذا كوان باكوان كارف يعنا صعين قاموا بيضان تلاده كوان باكوان كالضيورات فينا كوان باكوان كالدبابات فينا إلا هو لبحوه قوة إسقالية لكن إلهي وحي إسقالية قولان وحبها يستاني يقول نمانكي ده ستالله تدع عرق الله دركوه هو وين راشي ومبا إسقالها نمانكي عرق ما وحود دران جري إيبا ألا إسقالية كوحا وحبها يستان مركاسي أولي بألا جبيي راشي إذن كوحدة كالينا يتشبتانا iyana taariikhda baciid kuma aha ama hadda ha jabto ama bari dambaha jabto waxaan leenahay wajabayaan hadda oran maayo waase suurtagal bari iyana waa suurtagal yani maxaan oranayni oran maayo marka la leeyahay waa maxay yani gaybka ma hubo kuwan inay ku jibinayaan laakiin waxaan leenahay wajabayaan raashiya batayers ayaa la waayay sofiyeetki weynaa oo ka soo haray yar oo raashiyan la yiraahdo dulida dawarsata oo qaxootigoodii dunida laga fadhii way saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxootigu joogaan laakiin raashiyada ay ka yeedday saan u dambaysay kuwa kalena inoo u dambaysaa wax fog maaha laakiin kuwa munhazimiinta si jabay ayaa iyagu jooga halkii ciqaal Soomaalidu ka sheegaysay Soomaalidu maxay yiraahdeen ciqaal fulinimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabay ayay gabadhiisa ku baroortay baa la yiri goor maad dhimatay markii la yidhiidhay wadaadar shalaam ku ah caalam islaami koox baa joogta shalaam ku ah ayaa ciqaal u dhaamo ciqaal shidaad yacni koox u dhaamo oo tiro badan baa runtii joogta caalam islaami ma xoog laa ma xoola laa ma dad laa ma nukleer laa xataa hadday nukleerka ka warramayaan wuxuu leeyahayba ma jirto laakiin cul hortii jabayay baa jooga kuwana way faydmayaan wax sii fog maaha idan waxaan leenahay mustaqbal موقضة أي إسلام كوسو صعدة لكن إذا كم يدخلون بان الدين لي إذا كم هدين بيلين بان الدين ويدين يعني إسلام إلهي باب الله قادة إنه صباح إلهي باب الله قادة يوم حيلة وما يرتد منكم عن ديني فسوف يأتي الله بقوم إلهي باب وحدينك دين أنا ساق سكان نقضى إلهي باب كير يخوح كلو بدشة إذا إذا كم كوال بدلون هالنقطة إذا كم وين تاين تلا إذا كلا تلا نيا inay dan noqonun kuwa la bedelo salaamkan uu soo baxaya ilaahay baa roob ballan qaaday inuu soo baxayo diintana way xoogaysanaysaa cid kasto oo caburisayna hore u caburin kari weyday imikana ma caburayso dunida oo dhan inay caburisaaba isku tala gashay way sii faaftay oo intii la tumayay way ka sii tirabadat waxaan lagu dayirina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo torture gareeyo aan loo torture gareyn ma jirin waana iskaga mid waana dib u soo baxaysaa إذا وحان إذا كيدي ويديني وحا ويان عقيدة دينا الولا والبراء إيه أه إن إلهي إنت تشعل تشرتاين أنا كالو من إلهي إنت النعب إذا النعبات أنا الدين تكمت وحود حيا قال لي ميا إسلامني من ما تشرتو وحود حيا نقفك إلهي رسولك سجعل هذا هي قوة تشعل إيه إلهي فود داود قال لك إيه إن أدنى عضو إلهي رسولك سينت النعب إن أدنى النعضو لبداك وحاد وحبا ومد حيا إذا وحنا نقول طلنا يا أمه عقيدة بيلنا هدين بيلنا إسلام لماذا نوى صباح يسوى الله أعلم بالله التوفيق بشارو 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 هذه سفر لو قل جري برشة القرآنك حتى وحد كبر نيسا قرآنك إيو علوم تشريع هذا هذيك أوجو قريك هيك إيو كوب هذا شقو دوسيغا اونلاينكا ee barashada quraanka kariimka iyo shariicada islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa kamida barashada quraanka kariimka ah iyo higada culuumta shariicada islaamka tarbiyada awlada iyo luqada carabiga hadaba iskuulistu waa isocotaa hadan hore u gaad waxa faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda hamoogaani duksiga online ee barashada quraanka kariimka iyo culuumta shariicada ee daarul hijra